wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliland ayaa amray dulligta shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale tiifiyada isticmaala taawarada iyo sidoo kale hirarka inaanay sameyn karin wax taawaro oo cusub ilaa ay warqad ka helaan wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliland. Warqadan oo ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland Cabdi Wali Suufi Jibriil kana soo baxday xafiiskiisa ayaa waxay u dhignay sida tan, iyadoo ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada hirgelisay qodobka labaad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta ee xeer lambar 2012 dardargelinta habsami u socodka adeegyada goobaha isgaarsiinta ee kala duwan, isla markaana ilaalinaysa caafimaadka bulshada iyo sidoo kale badqabka deegaanka ku hareereysan goobaha isgaarsiinta. Sidoo kale ay wasaaradda soo gaadheen cabashooyin ka imanaya qaybaha kala duwan ee bulshooyinka oo la xidhiidha taawarada laga dhisayo goobaha ay degan yihiin. Wasaaraddu waxay farasaa dhammaan shirkadaha haysta ruqsadda isgaarsiineed iyo sidoo kale tiifiyada adeegsada hirarka isgaarsiinta in aan goob amaba taawar cusub la dhisi karin ilaa la helo ogolaansho wasaaradda, iyadoo la raaci doono ogolaanshaha dhisidda taawarada amaba hagaha iyo habraaca dhisidda goobaha isgaarsiinta ee wasaaraddu u dejisan. Sidoo kalena waxaan ka codsananaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ay arrintani khusayso, sida wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada booliska, iyo sidoo kale dowladda hoose, inay naga gacan siiyaan dhaqangelinta wareegtadani. Waxaana warsaxaafadeedkan ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland Cabdiweli Suufi Jibriil. Waxariir ka saar telefishanka Star Hargeysa.